masiibada ay nagu dhacday Ramadaanka horaanteedii hore, runtii dad badan baa ku cayroobay oo reer Soomaaliland ah. Waxaan ahayd meeshii hantideenna badani ay taalay. Annagana ciidan ahaan waxaa ahayn lanaga masruufa cashuurta dadka baacmishtarka ah. Dadkiina waa dadkaa dhibaatadu ku dhacday. Ilaahay baa inaga siin doonaa deen ina bacda alcusri yusr maa la yidhi. Haddii waxay nagu dhaceen Ilaahay baa caweed khayr qaba ina siin doona. Anagu ciidan ahaan idigoo xaalkaygaba og, haddana tamar ahaan ciidanka qaranku isagoo qaaraanka guud ee la warunaya ka tusaale qaadanaya, waxaan iska jiray 397,400,000 waa u dhiganta $46,000 $753. Lacagtaasaan saacadda wasiir doonnaa inaan guddidiina aan guddoonsiino oo naga guddoontaan tamareena intaasay naga tahay. Guddida heer qaran ee gargaarka iyo taakulaynta suuqa waaheen ee madaxweynu magacaabay oo ku hawlan qaadaan ururintii iyo dib u soo nooleyntii suuqii waaheen ee dhowaan inaga gubtay, waxyeelo weynna inaga soo gaadhay dhaqaale ahaan. Waxaanu maanta oo bishu tahay 12-kii bisha afraad 2022 aanu halkan kaga gudoonay taliska guud ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inagoo joogna, waxaanu kaga gudoonay deeq lacageed oo dhan $379,400,000 oo shilinka Soomaaliland ah oo u dhiganta $64,730. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha iyo dhammaan ciidanka qaranka oo dhan sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen taakulaynta waxyeeladii nagaga timi suuqa waaheen. Ciidan ahaanna waxaan filayaa iyagun baa u soo horreeyey, ciidamadii kalena waa ku daba jiraan. Mar gaar ayaanu shaacin doonaa haddii la ka dhigo ciidamada oo dhan. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacalladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 88 ama 22 24. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.